قصة عجيب oo faa'iido badan. Oday ah oo caaqil ah ayaa muddo xanuunsanaa. Maalintii dambe wuxuu dareemay inay geeridiisu hayso. Wuxuu u yeeray wiil yar oo uu dhalay, wuxuuna ku yiri, wiilkaygiiow, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inaan geeriyoodo. Waxaan kaa rabaa geeridaas haddii ay timaado inaad ku samirto, dulqaadna yeelato. Tan kale waxaan kaa codsanayaa marka la dhaqo oo karfanta la u xiri rabo inaad ii geeriso lugaha mid ka mid ah sigsaantayda. Maalmo yar kadib ninkii odayga ahaa uu dhintay. Markii meydkiisa la dhaqay oo la karfan rabo ayuu wiilkii yaraa soo xasuustay dardaarankii aabihiis, wuxuuna la soo orday iskaalshihii ama sokskii. Ninkii meydka dhaqay ayuu ku yiri lugaha u geli inta aadan karfanta ku xirin. Ninkii meydka dhaqay ayaa wiilkii ku yiri asagoo yaaban, wiilkaygiiow, arrintan lama ogolo. Qofka meydka waxaa loo xiraa oo keliya karfantiisa sida ay qabto shareecada islaamka. Wiilkii yara ayaa yiri, adeer, aabbihii ayaa igala dardaarmay inaan sidaan u sameeyo, ee u xir, waa ku baryayaa. Ninkii meydka dhaqay haddana ku yiri, arrintan shareecada ma waafaqsana, ee haddaad rabto soo weydiiyo culimada. Wiilkii yara ayaa u tagay shiikh, wuxuuna weydiiyey in soks loo xiri karo qof meyd ah, kadibna sidaa lagu duugi karo. Shiikhii wuxuu u sheegay, qofka meydka ah waxaa loo xirayaa oo keliya karfanta, dharkiisa kale oo dhan wax raacaya oo loo xirayo ma jiraan. Wiilkii yaraa oo yaaban ayaa waxaa u yimid adeerkiis la dhashay aabihiis, wuxuuna u dhiibay warqad. Kadibna wuxuu ku yiri, warqadan waxaa ii dhiibay aabbaha, wuxuuna iga codsaday inaan ku siiyo kadib marka uu geeriyoodo. Wiilkii warqadii ayuu furay, waxaana ku qornaa sidaan: wiilkaygiiow, waad aragtaa waxa aan hanti ka dhintay oo dhan maanta waxay kaa diidan yihiin inaan hal soks oo keliya ka qaato. Wiilkaygiiow, waad aragtaa waxa aan hanti ka dhintay oo dhan maanta waxay kaa diidan yihiin inaan hal soks oo keliya ka qaato. waxaa la ii ogol yahay oo keliya karfantaas cad. Adigana maalin ayay kugu imaanaysaa booska aan hadda joogo. sidaa darteed adduunyadu yaysan kula tagin wiilkaygiiow. waxa aad maanta haysato berri kuma raacayaan. hantida aan kaaga tagay u qarash garay sida uu allah subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay oo ka bixi xaqa lagu leeyahay sida sakada iyo sadaqada. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.